Assalaamu calaykum, waa walaashin Shukriyo. Maanta waxaan samaysanayna huruud iyo caano. Meesha waxaan ku haystaa hal xabo huruud qoyan, filfil yar oo jikada afkeeda, qaado malab ah iyo koob caano ah. Alaabtan waxay ka caawinaysaa hergabka, cunuga hergab qaba hadaa siisid 2 sano wixii ka weyn, subax soo fiican oo kusoo kacaya qufac way ugu reysanayeen. Dadka waaweyn waa yeelaha waa la siiyaa way ku reysanayeen hergab dhan. maasha Allah, daawo u raadinaysa mar dambe. intaan hadda isku soo karkarnayna koobka caanaha ayaan digsi kusoo shubayaa. Kaas waxaan kusoo daraa huruudkan si yar u soo jarjara oo kusoo daraa iyo filfishi yareed qaadada afkeeda bas filfisha balbal lagama rabo, waxaa laga rabaa un wax yar vitaminsiga ku jiro huruudka ee soo saaray. intaasaa loogu baahan yahay bas wax cunuga balbalinaha ugu darin. waa kaas 5 minutes isku soo kariye. waa soo miirayaa, koob aan kusoo shubayaa. qaado malab aan kusoo darsaday. hadda rabto meeshaan sokor ku bedelan kartaa, laakiin malabka fiican it will boost the immunity. asaga xitaa immune uu leeyahay ilmaha ugu roonaada. malabka iyo caanaha huruud lagu kariyo looma gaari karo, daawo ka reysane. hay channelka subscribe iyo share iyo like. Thank you for watching.